kulan degdeg ah ayay sheegay golaha kabinetka ee dawladda deegaanka Soomaalida isla markaana lagu la fagaaray xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta madaxtooyada dawladda deegaanka Soomaalida kulankan ayaa waxa shir gudoominayay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar kulankan ayaa waxa laga wada hadlay wixii uu qabsoomay xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale waxaan u qabsoomin waxaana sidoo kale shirkan ay yeesheen kabinetka deegaanka lagu sheegay in aan la dul qaadan doonin cid kasto caqabad ku ah nabadgelyada dimuqraadiyadda deganaashaha iyo cadaaladda ay helaan shacabka dawladda deegaanka Soomaalidu isla markaana sharciga ay hormin doonaan cid walba oo ku xad gudubtay xuquuqda aadamaha kulankan ayaa waxa goobaha iskula qaatay in dib u eegis dib u habeyn iyo sicitaan ballaaran lagu sameyn doono qabdhismeedka dawliga heerkiisa kala duwan sida heer deegaan heer maamul magaalo heer gobol iyo heer degmo waxaana qorshayaasha kasoo baxay kulankani ka warbixiyay wasiirka cusub ee xafiiska xiriirka arrimaha dawladda ee dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdullaahi Maxamed Mowlid kabinigu wuxuu ka hadlay qodobo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda deegaanka waxaa jir ogtahay inuu jiro isbeddel ballaaran oo dalka ka hara qaaday iyo deegaankaba uu ka socdo marka waxaa jirta shakhsiyaad hadda ka hor ahaa dembiilayaal oo dadkii maaragtay Oxford dhibaatooyinkii dhacay iyo dembiyadii soo dhacay dadka qayb qaatay in haddana weli lahaada carqaladii ay sii wadaan oo maaragtay dhibaatooyinkii sii wadaan dadkii nooca ahaa marka inaan marnaba cidnaba aan lagala maaragtay shaqsina aan lagala xaajoonayn sidii loo holgeyn lahaa sharciga dadkaas iyadoo la raacayo nidaam sharciya oo baaritaanadii la sameeyey hay-adaha federaalku ay sameeyeen iyo wixii oo dhan la soo qoray iyo xeerarka federaalku ay keentay in shakhsiyaadka tallaabadoodii lagaga qaadi doono iyadoon cidna aan maartay loola jeedin oo loo beegsanayn mid kale waxaa laga hadlay oo kale in haddii ay jiraan muwaqirkood ugtay ilaa heer degmo la soo dhisay heer deegaan marka la dhisay heer degmooyin baa la soo dhisay gobolada la soo dhisay haddii xitaa ay jiraan goldoleela ay jiraan shakhsiyaad la sheegay ay jiraan kuwa laftigooda si loo sixiraa kabinigu waan sixiyadan in mataqaana sixitaan muwaqirka dib ay la sameeyay iyadana oo maartay la waxeeyo waxaa kaloo kabinigu eegay shakhsiyaad waxaa jiray iyaguna aan marnaba ahayn aan mataqaana kasoo qayb qaadan kalfadhiyadii kabinetka aan imanaynin marna aan maartay shaqadii dowladda iyo shacabka loo hayay aan qabanin kuwaana mataqaana in tallaabooyin laga qaado oo iyagana mataqaana waxa weeye shaqsi kaste oo mas-uuliyad saaran tahay waxay mas-uuliyad ka saaran tahay ummadda xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Itoobiya waxa iska leh dhammaan shacabka Soomaalida shacabka Soomaalida maadaama mushkil yahay xubnaha kabinetka jooga iyo xubnaha maamulka jooga iyo xubnaha heer degmo jooga iyo shacabku dhammaantood waxa iyaga ayay khusaysaa maadaama isaas tahay waxa weeye qof kasta xubin xisbi buu yahay xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida waa xisbiga kaliya ee badbaadin karaba leeyahay therefore xukuumaduna waxa la rabaa inay iyadoo taa ka duuleysa in horumarkii iyo nabadgelyadii iyo cadaaladii dadka la gaarsiiyay ayaa loo baahan yahay taasa marka in tahay lagu shaqeeyo wax kasta oo lagu shaqeynayo inuu noqdo wax sharciga lagu sal looga dhigay oo dastuurka deegaanka iyo ka dalka iyadoo la cuskanayo in maartay la dhaqangeliyay tahay qofka horta dembiile ah isagu ee dembi galay di wax weeye sharciga ka talaabo qaadaya maadaama sharcigu uu ka talaabo qaadayo qofka oo sharciyan talaabadiisa laga qaadayso laakiin arrinta xisbiga weli lama gelin shirweyne xisbiga uu soo socdaa nidaam baana jira la mari doono nidaamka iyadoo la raacayo qofku inuuna dembiilahayn inuu ummadiisa u danqanayo inuu shacabkiisa horumarkeeda jecel yahay ayaa waxyaalo badan baa la eegi doonaa markaasaa lagu salayn doonaa laakiin qofkii isagu sharci iyan markii hore ma taqaanay dhibaato geystay iyo dhibaataysnaa talaabadeeda iyada laga qaadanayaa qofka waxa in badan ku jirtay iyaduna ma taqaanay arrin ah dadkaas soo noqonaya iyo dad baa la soo celinaya waxaasa jirta waxaan marnaba ayna dawladda deegaanka Soomaalida ayna gorgortan ka gelin cid kasta oo bulshada dhibaataysay oo sharci darrasa maartay sameeyaysay oo dib soo gaarsiisay bulshada in ma taqaanay aan sharciga in la hor keeno marna aan cidna gorgortan laga gali doonin marka ama bure bulshada lagu soo qoro ama wixii doona la soo qoro hadda waxa weeye cid intay soo wajahday dawladda dagaal hor iman karaysa ma jirto waa baraha bulshada kaliya kaasna waxa ma samayn karo bulshadeenu 985 waa xoolo dhaqato dadka xoolo dhaqatadan waxa u baahan yihiin biyo cabaan oo nadiif u baahan yihiin horumar buu baahan caafimaad buu baahan yihiin waxbarasho u baahan yihiin muhiimadda dawladdu waxay culays ka saaraysaa in dadka loo adeego in baraha bulshada lagu mashquulo kuma waxa ismaysa laakiin qof kasta oo sharci ummadda dhibaato u geystay sharciga la horkeeni doona iyadoo la raacayo nidaamka sharciga uu dhigayo Saad Abbas Ali Star TV jigjiga